banaanbax looga soo horjeedo ciidamo laga qaadayo magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan isla markaana lageynayo gobolka Galgaduud ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baladweyne gobolkaasi Hiiraan sida warkan inoogu soo diray Ismaan Aadan Arays iyadoo dibadbax ballaaran uu ka dhacay magaalada Baladweyne arunta gobolka Hiiraan ee laga qayb galeen wacgaradka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa haatan codkiisa waxa arrinta ku biiriyay Ugaad Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah ugaasida ugu magaca weyn gobolka Hiiraan wuxuuna sheegay inaysan diidanayn qaadista ciidamada balse ay ka soo horjeedaan qaabka ay dowladda u soo martay qaadista ciidamada reer Hiiraan. Muddo laga joogo 20 daqiiqo waxaa ila soo hadlay wasiir ku-xigeenka Gaashaandhig. Wuxuu igu yiri waxaad u diideen ciidanka Baladweyne laga qaadi lahaa. Soomaalida waxaan u sheegayaa annagu ciidan ma diidin. Ciidan waa ciidan, ciidanna shaqo kuma leh. Laakiin waxaanu diidnay waa carruur macawisyo wadato. Annagu nin tuuto gashani, nin qoray wata iyo wax shaqaa kuma leh. Laakiin ilmo yaryaroo inta la soo aruuriyo macawisyo loo guntiyey, oon dareys lahayn, oon qoray lahayn, aan diin. Soomaalidu ha ogaato waxa ka jira beledkan. Ninka ila soo hadlay wuxuu igu yiri waxaan ahay wasiir ku-xigeenka Gaashaandhig. Su-aasha isweydiin rabto marka, waryaa wax diiday. Ciidan dowladeed waa la gartay, ilmana waa la gartay. Anagu waxaan diiday waa ilmo maahayn ciidan ma diidin, mana diidi doono, mana diidi karno. Labadii maalin ugu dambeysay ayaa magaalada Baladweyne carruurta gobolka Hiiraan waxaa ka tagnayd ciidad la xiriira qaadista ciidamada reer Hiiraan, taasoo ay si weyn ugu soo horjeesteen odayaashii wacgaradka siyaasiyiinta reer Hiiraan, balse haatan u muuqanaysa mid aan rajo wanaagsan laga qabin in lagu guuleysto qaadista ciidamadani. Ismaan Aadan Arays, warbaahinta kulmiye, Baladweyne. Markana magaalada Baydhabo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaaladaasi Baydhabo ayaa waxa uu kormeeray ciidamo booliis ah oo tababar uga socdo magaaladaasi Baydhabo. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkana soo diray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta booqasho ugu tagay 415 askari oo booliis ah tababarna uga socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ra-iisul wasaaraha waxaa la socday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna si wada jir ah ciidamada ugala dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan tababaradan la siinayo. Ciidamada uu ra-iisul wasaaruhu booqday ayaa waxa ay marka ay dhammaystaan loo kala xuli doonaa laba qayb. Qayb ka mid ah waxaa la siin doonaa tababar dheeri ah, halka qaybta kalena sida ra-iisul wasaaruhu tilmaamayo ay sii joogi doonaan deegaanka si ay wax uga sugaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay madaxweyne ku mahadsan tahay inaad idinkala soo qayb galo. Ciidankan oo qaarkoodna tababar dheeraada la sii siin doono si ay u noqdaan ciidamada sida gaarka u tababaran, qaarkoodna ay bilaabi doonaan shaqooyinkoodii. Waxaan anaga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka laydin howlgelin doono. Nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guudba laga bilaabo hadda marka waxaad u gudbaysaan wejigii labaad haddii ilaa yiraahdo oo ah sidii aad u howlgeli lahaadeen kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraad ah qaadataanna waxaad noqon doontaan ciidan sida madaxweynuhu ii sheegay si gaar ah u tababaran intiinaas tababar gooni ah geli doontaan intiina kalena waxaan ka shaqeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida laydin howlgeli lahaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha waddo dhererkeeda uu yahay 1500 mitir oo dhex marta magaalada Baydhabo si ay qayb uga qaadato fududeynta isu socodka bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa ka warbixiyey dhagax dhigii maanta ra-iisul wasaaraha uu dhagax dhigay waddadan. Maanta waxaa la soo dhagax dhigay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen ay soo dhagax dhigeen iyadoo dhowr wasiiro federaal iyo heer maamul goboleedba ay la socdaan waddo 1 kilomitir iyo bar ah oo
degmada baydhabo ku taal ayaa la soo dhagax dhigay. Wadadaas waxaa ka faa'iidi doona shaqadeeda dad 500 ka badan oo dhalinyaro oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa ka faa'iidi doona. Markii ugu horeysayna ma aha runtii la sameeyo shaqo noocaasa la qabta ma aha. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Soomaaliland hadii markan aan eegno TV-yada laga leeyahay deegaanada maamulkaasi ayaa waxaa lagu amray in wararka Soomaaliya ay ku daraan dhacdooyinka dhanka dibadda. Ilyas Cabdi Cali ayaa soo warramay. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriya ayaa lagu amray telefishinada Soomaaliland in muddo 7 gudahood ay wararka Soomaaliland ku soo hormariyaan islamarkaana ay ku dhaqangeliyaan amar ah in wararka Soomaaliya loo aqoonsado dal dibadda isla markaana lagu daro wararka dibadda ee ay baahiyaan telefishinada madaxa banaan ee xaruntoodu tahay Soomaaliland. Wasiirka warsaxaafadeedkiisa ayaa lagu sheegay in kulan ay la yeesheen 9 TV madaxdooda kuwaas oo ka howlgalay Soomaaliland isla markaana ay isla qaateen in muddo 7 lagu xaliyo qodobadaasi ay isla qaateen wasiirka. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ayaa doonaysa in wararka Soomaaliland laga horeysiyo dhammaan wararka Soomaali. Telefishinada qaar ayaa ka hor yimid go'aankan inkastoo aanay warbaahinta la hadal, haddana madaxda telefishinadu waxa ay qaarkood sheegeen inay soo dhaweeyeen halka qaar kalena ay diideen oo ay sheegeen inaanay fulinaynin amarkaasi ka soo baxay wasiirka warfaafinta Soomaaliland. Wararka Soomaaliya ayaa waxa ay wasaaradda warfaafinta Soomaaliland sheegtay in loo aqoonsado kuwa dibadda marka telefishinada ay ka dhammaadaan wararka Soomaaliland ay baahiyaan. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanka Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay cunqabateyn ku hayso warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Soomaaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa. Puntland hadii aan agnana markan madaxweynaha maamulkaasi Puntland Axmed Karaash ayaa sheegay in maamulkiisa ay ku badan tahay diidmada go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xilli uu arrimaha labada dhinacba ka hadlayay. Cumar Soomaani ayaa warkan dhammaystiraya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna sii hayaa xilka madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka qayb galayay kulan lagu qabtay magaalada Garoway caasimadda maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyay in xilligan xaquuq fara badan Puntland ay kaga maqan tahay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Karaash ayaa sheegay inay doonayaan inay helaan xaquuqda ay ku tabayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Puntlandna uu sheegay xilligan in ay yarayso diidmada qayaxan ay ku aadan go'aamada ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Karaash ayaa hadalkan ka sheegay xaflad uu kaga qayb galayay magaalada Garoowe, taasi oo ahayd mid rasmi ah loogu daafurayay xafiiska qunsuliyadaha oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland. Waxyaabo badan oo aan xamuleenahay oo Puntland ay xamuleeday oo aan isleenahay waa mar haddaad meesha geyseen idinku waxyaabaha badan aad xamuleen waa laad waa naga maqan yihiin inkastoo ay jirto iyada ku dheedo in yow deedu waa badan labada qodob waxaan qabaa inay meesha ka baxaan. Annagu waxaan jeclahay inaan garnaqsano xaq badan baan ku leenahay, xurmo badan baan ku leenahay, maxaa yeelay waxaan xaq u leenahay, xilal badan baan xaq u leenahay, runtii kama haydo. Laakiin annana waxaan qabnaa federaalka runtii dee waa saraakiil weeyeso ta meesha tan message-ka waan u dirayaa. Waa xisaabtamaynaa haddii aan la yidhi, waa la xisaabtamaynaa in yowdana waa joojinaynaa. Hadalkan ka soo yeeray Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu jiray hakad soo kala dhexgalay wada shaqayntii u dhexeysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, taasoo weli aan u muuqan in heshiis iyo xal waara laga gaaray. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa magacaabay guddi ku meel gaar ah oo ka shaqayn doona tacliinta sare. Guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay 5 xubnood oo kale ah guddoomiye, xoghaye iyo sidoo kale 3 xubnood. Hay'adaha wareegtada ayaan lagu sheegin howlaha ay qaban doonaan guddigan la magacaabay, iyadoona sidoo kale uu wasiirku dib ka soo saari doono habka ay u howlgali doonaan sida lagu sheegay wareegtada uu soo saaray wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ee guddigan uu ku magacaabay. Ugu dambeyntiina 29 qof ayaa lagu dilay qarax iyo weerar toos ah oo ka dhacay dalka Burkina Faso, kaasi oo xilligan ay ka soo baxayaan faahfaahin dheeraad ah. Saraakiil ku sugan waqooyiga dalka Burkina Faso ayaa sheegay in ugu yaraan 29 qof lagu dilay. Laba dhacdo oo kala duwan oo maalintii Axad ahayd ka dhacday dalkaasi.
afhayeenka dowladda remis ninka lagu magacaabo ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ugu yaraan 15 qof ay dhinteen kadib markii baabuur xamuul ah oo siday alaab iyo dadweyne uu dul maray miino xaafadda liidahdo barcelogo ee dalkaasi burkina faso sidoo kale 14 qof ayaa dhintay kadib markii kolonyo baabuur ah oo siday cunno lagu weeraray gobolka san mentega sida uu ku warramay afhayeenka dowladda burkina faso wakaaladda wararka faransiiska laga leeyahay afb ayaa sheegtay in wareedyo ku sugan deegaanka ay ku warrameen in dadka dhintay badankood ay ahaayeen darawalladii baabuurta oo cunnada ay sideen islamarkaana waa dadkii ku barakacay dagaaladii dalkaasi burkina faso ay qayb ka ahaayeen kuwa ku dhintay qaraxyadii weeraradii ka dhacay dalkaasi